kulanti wacan asxaabta ku xiran cilmi waare media kuna soo dhawaada mar kale iyo xubnihii sportiga aad uga barateen inaad kala socotaan channelka cilmi waare media. maanta haddii aan ku bilaabo horyaalka dalka Ingiriiska Premier League kooxaha 20 ah ee ka ciyaara heerka koobaad ee horyaalka dalkaasi ayaa maanta u codeeyay wajiga koobaad ee dib u soo laabashada iyo dhamaystirka horyaalka dalka Ingiriiska ee Premier League kadib markii ay ogolaadeen in laga bilaabo maalinta Talaadada ay kooxuhu dib ugu soo laabtaan tababarka. Premier League ayaa u baahnaa in uu helo 14 cod si loo bilaabo wajiga koobaad oo ah ku soo laabashada tababarka ay ku soo laabanayaan kooxaha ka ciyaara heerka koobaad ee horyaalka dalka Ingiriiska, waxaana kooxaha loo diray shuruudo ka kooban ilaa iyo 40 bogta kuwaasi oo loo baahan yahay in kooxuhu ay fuliyaan marka ay ku soo laabanayaan tababarka. waxaa shuruudahaasi ka mid ah in ciyaartoyda gabi ahaanba laga baaro caabuqa cudurka coronavirus-ka, sidoo kale in marka ay tababarka sameynayaan la baaro heerkulkooda. waxa ay tababarka ku sameyn doonaan ciyaartoy ka kooban 5 ciyaartoy iyagoo sidoo kalena joogteynaya kala fogaanshaha dadweynaha. sidoo kale ciyaartoyda waxaa looga baahan yahay in marka ay garoonka imaanayaan ay ku soo safraan gaarigooda oo kaliya qofna uusan soo raacin, waxaan loo ogolayn inay isticmaalaan gaadiidka dadweynaha ama gawaarida ay kooxdu leedahay. sidoo kalena ciyaartoyda marka ay garoonka yimaadaan waxaa la nadiifin doonaa calamada goobaha koornooyinka laga duurto, kubadaha tababarka ay ku sameynayaan, caagadaha yaryar oo tababarka ay ku sameynayaan iyo sidoo kale biraha goolasha. waxaa la nadiifin doonaa ka hor inta aysan tababarka ku sameynin iyo weliba kadib marka ay ku sameeyaan. tababarka ciyaartoyda ayaa socon doona 75 daqiiqo oo kaliya, waxaana Premier League uu sheegay in saamileyda Premier League ay isla garteen in xilligan ay badqab tahay in ciyaartoydu ay tababarka ku soo laabtaan. waxaana sidoo kale ay sheegeen in arrintan ay ka dambeysay kadib markii wadatashi ay sameeyeen ciyaartoyda, tababarayaasha, dhaqaatiirta naadiyada, khubaro madax bannaan iyo weliba dowladda. naadiyada 20 ee ka ciyaara heerka koobaad ee horyaalka dalka Ingiriiska ayaa waxay u sheegeen ciyaartoydooda in ciyaaryahan kasta natiijada baaritaanka lagu sameeyo oo heli doono 24 saac kadib marka baaritaanka lagu sameeyo. Premier League ayaa sidoo kale waxa uu ku amray naadiyada 20 ee ka ciyaara heerka koobaad ee horyaalka dalka Ingiriiska ee Premier League inay magacaabaan sarkaal dhanka caafimaadka ah oo u qaabilsan cudurka COVID-19 koox kasta, waxaana sarkaalkaasi dhanka caafimaadka ah uu la socon doonaa badqabka ciyaartoyda iyo weliba shaqaalaha kale ee kooxda inta uu socdo tababarka ciyaartoyda iyo sidoo kale marka dib loo bilaabo horyaalka dalka Ingiriiska ee Premier League. haddaba qodobada ilaa hadda weli aan la isku raacin ayaa waxaa ka mid ah xilliga uu dib u bilaabanayo horyaalka dalka Ingiriiska ee Premier League, in garoomo dhexdhexaada lagu ciyaarayo iyo in kale. qodobadaasi waxay ka mid yihiin qodobada ilaa hadda weli aan la isku afgaran. dib u bilaabashada horyaalka dalka Ingiriiska ayaa ciyaartoyda iyo tababarayaasha qaarkood waxa ay leeyihiin waxaan u baahannahay toddobaadyo tababar ay sameeyaan ciyaartoyda si ay ugu diyaar garoobaan dib u bilaabashada horyaalka dalka Ingiriiska ee Premier League. waxaana la hadalhayaa labada taariikh ee kala ah 12 Juun iyo 19 bisha Juun, laakiin weli midkood la isku maafgaran. sidoo kale waxaa muran weyn uu ka taagan yahay ku ciyaarista garoomo dhexdhexaad ah, waxaana kooxaha qaarkood ay ka cabanayaan inay lumin doonaan lacago badan oo ah baahinta TV-yada heshiisyo ay la galeen iyo sidoo kale xuquuqdii xayeysiinada garoomada, taasi oo weliba khatar weyn ku ah. waxaana dhakhtarka Premier League uu ka dhawaajiyay in sidoo kale laga yaabo in xil ciyaareedka soo socda ee 2020-2021 sidoo kale lagu ciyaaro garoomo maran, taasi oo kooxuhu ay lacago fara badan ku lumin doonaan sida aad aragtaan. horyaalka dalka Ingiriiska ee Premier League ayaa la hakiyay horaantii bishii March kadib markii caabuqa cudurka coronavirus-ka uu gaaray dalkaasi Ingiriiska. dhanka horyaalka dalka Spain ee La Liga-hana kooxaha ayaa waxa ay weli wadaan u diyaar garowga tababarka ay ugu diyaar garoobayaan dib u bilaabashada horyaalka dalka Spain ee La Liga. kooxaha waaweyn ee kala ah Barcelona, Real Madrid iyo Atletico Madrid ayaa maanta la arkayay iyagoo qaar ka mid ah ciyaartoydooda ay u tababaranayaan kooxo ka kooban 10, taasi oo ah wejigii labaad maadaama ay ciyaartoyda ka soo gudbeen wejigii ahaa in shakhsi ay u tababartaan. waxaana la qorsheynayaa in horyaalka dalka Spain ee La Liga uu dib u bilaabo 12 bisha Juun, waxaana ciyaartoydu ay ku jiraan wejigii ugu dambeeyay ee diyaar garowgooda, iyadoo la arkayay ciyaartoyda oo tababarayaashuna ay kormeerayaan kuwaasi oo koox ka kooban ama ciyaartoy ka kooban 10 u tababaranaya. horyaalka dalka Spain ee La Liga ayaa la hakiyay horaantii bishii March kadib markii caabuqa coronavirus uu saameeyay dalka Spain. guud ahaanba inta ayaan ku soo koobaya xubnihii koobnaa ee sportiga oo aad kala socoteen channelka Cilmi Waare Media. intaan warbixino kale dib u kulmi doono waxaan idinka tagayaa sida iyo nabadgelyo.